مصالح ذا اللي قربه هدي قف وقفت عمل وصل علمي يا ذلهم مصالح دي ماشي اللي قرها دينا فسهات كسي بدن وكينا قف كاسي ماشي اللي ديوي مركا قف كا وحان لو ايدين كرم وحدنا اكتين ان الهي قرصور كحكم كيسا او شاقي با الهي نوصي هرمري وحو شاقي سدح دي قرصورة با لبا اني نار قلايان مدنا انو جنة قلاي او كان علم جيسا حق وافجي علم وحكو حكومي كان جاهل كا حق در هذا وحكو حكومي جاهل مديس وحكو حكومي انو نار قلاي كان جاهل كا وركيس اسكت لافورت كاس مركا وحان اذن شاقي إن قرصور كحكم كيسوا حني هاي هي قرصورة قريبا هي حقوق كقريبا هاي وحاب الله كافتوم كرا قرصور كأغلب يدي سئني نار جلس وإلهي نوشيجي أنت أول بدن هي نار جلس مركب ولا بدن الله شيجي مركب إن ما أنت أنس كل كوين وعندهم قرصورة عدالة ترى سمي أنت أسأل سمي إلهي أننا جهنا وافجيو سير عدالة دايتاي إن قفك بين آدم كا قفك بين آدم كا إنه خلط مكر لكن وح غلطاتك يو بروبلم ككوين هو أهم مسؤولية صار إنك قادقة واحد وقتين إن ومذاها الدون ككجري إن مر والباء أنت لو سو درا ومت كستا أنبياء نبيا لو سو درا أما رسول رسول كاسي واحد لو سو دي باي رسالة oo markaas tahliil u ah mushkilada ay ummadaas leeyaan karto ummad kasta oo adduunka soo martay oo loo soo diray nabi nabigaasina uu risaalo waday risaaladaas waxay xal u ahayd mushkilada ay ummadaas leeyaanayso aan kasoo bilaawno nabi nuux problemka meesha uu ka haysta asaga wuxuu ahaa waa la ogeey oo walaaya quusa wa yaquqa wa nasra wa qad allah duu katir sanam la dhaman yaale intaas oo meeshan ku wataa كيل سوء بعبي انت عارف ان له قوه تاثير تو قوه يا حق له هذه لو ترى ورقه انت او قرت او اثر هذا دولتي هوسه هنو سو كلا عتايس حتى اسكل ملكيه دولتي هوسه وحي ريجستر يلي اي غريها اذن كلا هدان نينا انتو رتي او غار دبير كو رتي او ايتو بيل جرو 2000 دولار كو قاد wuxuu sameeyay baranchigaas wuxuu ku xisaabtamaa 2000 dollar in ninka qofka dhulkiisa uu soo cadeeyo wuxuuna qaatay all registers-ki ay leedahay dawladda hoose isaga gacanta ku haysta garsooraha wuxuu fadhiyaa xafiiskaasi waxa uu sugaa mudda iyo mudda xaliye qof soo dacweeyay iyo qof la soo dacweeyay waxa kaliya uu meesha uu ku hayaan waxay tahay إن هذه هيكل كي دولة هي قادسمات كي دولة إيو هذه بأوسنجرين دوكومنتيشن هذه بأوسنجرين محو قرصورة عدالة وكو قاري كرا نو شيء كرتان إنك عدالة قرصورة اللي قسو قايو إنو قارو محاين نقوم كرتا أما دوكومنتي هي لدعي دعي نينا انتو صوحلو أمد كلا صوح فالسيفكارينا تلا دبلاه كإمانة دوكومنتي ودي وحو دي عيقا وطو ما أنت أي سوء دقان الدوكومنتي قفكي أو وتي مثل ما ده يا قف كلا وطو وقوي معنا ماش انت رسوم حتى ديت ولا سوق على رومرنا البروبلم كماش درسور كهايستا ايا وحو يهي وحي افيدنسا اما عدي معها وحا اي قعنت او قرين دات شخصيات dad keenay waxay shaqo ka dhigteen ayaga laftirkooda waxaan kala fahmi karin wallahi inaad kala fahmin ninka miskiinka ah ee dacan ee soo dacwooday iyo kan laalimka isku si dhaqankooda ummadii waxay noqotay in la halay way yiro ma biqoonin hataa way yiro ma bi anfusin waxaan fahmi lahaa ilaa yahay wa idha arada allah biqoonin suwan ma ku jiraanay ilaahay ma anaga xumaan nala doon markaan aqabada haysata darsoorka ma aha mid asaga u gaarka darsoorka ma aha meel ay jireed ah oo jasiirad ah oo meel gaar ah ku taalo dawladda aqabada haysato xukuumadda iyo baarlamaanka iyo hay'adaha dawladda aqabada haysto mid lamid ah haysto darsoorkan ma aha darsoorka aqabada asaga u gaara mid
waxaan ku jirnaa xaalad oo u baahan oo kaliya oo aan uga gudbi karno in ilaahay aan barin, caqlina ma ugu bixi karno, cilmina hadda ma u jeeda aniga looga baxayo mushkiladan hadda soomaaliya hayso. ilaahay inaan barino oo ilaahay uu naga bixiyo. inta guryaha la tago, arday subaxii jaamacad aadayay iyo mid shaqo u socdo, inta la soo qabto oo meel lagu xadeeyo maalintii kale 7 saac waxa leeyahay dembi ma laha, orda iska bax, sarkaalkii soo qabtaa dhahay, go'aana saa gaaray, asaana soo qabtay, go'aankiisii deesmadana saa gaaray. inkastoo aysan jirin wax si fiican u hadaynaya, waxaan doonaynaa arrimaha aan kor ku soo sheegnay in aan mid mid u fiirino. waxaa dalka ku soo kordhay waxaan horay u jirjirin oo faldembiyada ah, sharciyadii dalka horay ugu yeelay haddii ay noqoto dhinaca dacweynta iyo hadday ahaataba dembiyada, midna wax ku filan oo wax lagaga qabto faldembiyadyada cusub laga heli maayo, xataa xeer ilaalinta iyo maxkamadaha midkoodna uma habaysana umana tababarna boolis u tababaranna dacweynta ama baarista faldembiyadyada cusubna ma jiro. faldembiyadyada aan ka hadlaayo waa kuwa argagixisada, waxaana hoosta ka xariiqayaa baahida loo qabo in ku-xigeenno xeer ilaaliye iyo tiro booliis ah iyo garsoorayaalba loo tababaro, loo diyaariyo, loona habeeyo baarista iyo dacweynta faldembiyadyada argagixisada. hadda dacwadaha argagixisada waxaa qaada maxkamadda milatariga ama ciidamada oo aan awood u lahayn dacweynta iyo qaadista dacwadahaasi. waxaa la sheegayaa in dacwadaha la xiriira argagixisada ka dhacaan falal fool xun oo xataa ka xun falalkii waqtigii milatariga ahaa dhici jiray. waxaa la sheegayaa inay jiraan dad bilo iyo sannado jeelka lagu haayo iyadoo aan maxkamad la horgeyn dastuurkeenna iyo sharciga xeerka habka ciqaabtu waxay farayaan in 48 saacadood wixii ka badan qof aan lahayn karin ee loo baahan yahay in la horgeeyo maxkamad. fiiri qodobka 35aad qaybtiisa 4aad. dastuurka dalka iyo qodobada 28aad ilaa iyo 39aad ee xeerka habka ciqaabta iska hayn aan sharciyeysneen wuu mamnuucay dastuurkeennu. qofka geystana ciqaab ayuu muteysanayaa sida uu tilmaamayo xeerka ciqaabta soomaaliyeed ee qodobka 461. waxaad isleedihin xeeraalihii guud ee meesha taagan waxaana waa ka sii sheekaynaa. yay u xiran yihiin dadaa xiran, dadkan dardarada lagu soo xiray inta meel lasiga xirto oo nin sarkaale uu sii daynayo, ninka ka sii sheekaynayana ninkii mas-uuliyadda ay ka saarneed inuu wax ka qabto xeeraalihii guud waayo, asagaa meeshaan wuxuu taagan yahay tabartiisii ba ay noqotay inuu sheego. dadka lagu tuunsan yahay inay galeen dembiyo argagixiso, dadka hay-adaha u qaybsan dembiyada argagixisada baaristooda iyo qabashadooda waa in tababar la siiyaa oo loo sheegaa wuxuu sharcigu qabo. siday hadda xaaladdu tahay, qof aan waxba geysan oon dalka waxba u dhimin ayaa la xiri karaa oo la hayn karaa intii la doono. maxaa waaye micnaheeda taas? gar dhuuna wataa wejiga sujuudaa ka muuqato ha la geeyo. sunnadiiha waxay noqotay in qofka in lagu xero dembi maskadaaf waxba ma gelin. ninkan surwaalkiisii aad gaabsan maxaa ku soo xertay surwaalkii hawa ma wata dabkiisa waa buna intaasaan ugu soo xertay goormaan cadaalad maxaan cadaalad ku gaarina maxaa ku soo xertay ninkii intuu soo xero oo 24 saac iska dhaafee 2 usbuuc intuu u xirnaado aabirid wuxuu leeyahy wuxuu ila ekaaday shabaab iyo argagixis wuu egyahay ninkaan waa u egyahay maa qof lagu xiraa xuriyadda loogu qaada. micnaheedu waxay tahay haddaa loo diraa shabaab inuu noqdo ninkaas, haddaa lagu kalifaa inuu noqdo
dadku waxay u dagaalamayeen ee dawladdii siyaad bare loo burburiyay ma ahayn in waxaas oo kale dalka ka dhacaan. Waxaa kale oo loo baahan yahay in degdeg loo sameeyo sharci lagaga hortago ama lagu ciqaabo dadka gala falalka argagixisada, iyadoo kooban waxaa loo baahan yahay ba sharciga argagixisada la dirirka ma aha soo qabashada iyo xukunkiisa ma ka hadleyno, ilaan wax kasta waa laiska banaysta maadaama ninkan uu yahay argagixiso. Wixii la raba lagu samayn karaa, xabadaa lagu ridaa, waa la feeraa, baawuraa laga soo tuuraa, waxaa raba lagu samayn karaa, waa laiska banaysta qofkaas. Marka in loo sameeyo sharci qofka argagixiso la dirirka ah qaabka uu u dhaqmayo. Labo, dhul cayiman oo gaar ah oo lagu qaado dacwadahaas ma lagu qaadi karo xaafad dhexdeeda iyo meelaha hadda annaga aan dhex fadhino, meelaha aan dhex fadhino ee baawurka tagsiga ah gacantana lagu soo taagayo ma lagu qaadi karo haddii terorismi meesha la keeno. Saddex, xabsi cayiman oo gaar ah oo lagu haayo dadka dembiyadaasi oo kale gala ma la geyn karo xabsigan hadda ay ku jiraan. Waxaa idin sheega xabsiga dhexe ee Soomaaliya inay ku jiraan 1,205 maxbuus ah, halkii qolna inay ku jiraan 428 ruux, qolkiina uu yahay 4 mitir. Marka noo sheega meeqa sentimitr aa kusoo aadi karta halkii maxbuus, meeqa kusoo aadi karta? ilaaha idinku dhaarsha maantana waxaa meeshaan ku fadhinaa oo kaamirooyin ay nagu soo horjeedaan oo aan ka hadlayn cadaalad iyo garsoor iyo brobleemka jira iyo caqabadaha meesha ka jira. Meeshii aan dadka geyn lahayn heer waxaa la taagan yahay maxaabiista in qaarna ay jiibtaan 2 saac, qaarna ay taagan yihiin heerkaasaan taagannahay.